سلام يا فلانت المسلم كان يقول سلام يا تاريخ مانت هو أفر بش جولاي وكل يكوب يا لبات حبا غني صدر يا ولكن صاحبكين سلطان عبد الله دبركالي إن شاء الله ملحوينها مستقبل كأي جوتي دولد عرانة إسا إلا بعد دي لهاي كدو وأنا مجاهد صدى السنظور هلقم كل سو جري كل نرجرة فرسك جوتي المنققة إسماعيل عمر جيلي وكتريو ومرشنادنا كشبتي وحن ما انتهي مكان وصوق لمر لبعض وحن وصوق لمر لبعض هنا هن ان ازقود تاقو وان نلو داقو فكر كيغا انا لايس كيغا التوبي محاكي تاقن التوبي محاكي تاقن حقاي ارمو مرايان تدريق حقوه سعودا حقوه كدقاء تمايا حقوه سوغاري ورمو حقاي جوكتا حقاي كدقاء تمايسا حقاي وسعودا صومالي ستيت غير كي اوغادين ايه ولالدين حقي حالة دو مريسا وقادين ما مدبا ما اللبا بس صدح بيه وكرا جمين ما مدبا ما اللبا وين الف يا بي بي مصطفى عجر ولا صدح عادنا وعبدي إلي بس بيسا يو وحي تاقرياشيس صدح راس يي قبر اوغادينيا سومالي ستيت اوف اتوبيا وكلا جبين الروح هذي لدي سندونتين واربحين وصو جيدي افايان كمارت اورو كمارتي وان الف عداني عفرتو الكي تاقنت عفرت السمارة حقاي تاقنت حقاي وحكا لسعطا بقال السيتي قور ميس تاقا يان هدي استاقان محاب بلاب مايا توبيا وحي ماذا حلقا شيء بربر كوي منكرا خطر تدراني اوكي توبيا باللي ببالين كرا يورب يا مريكان ببالين كران نسو مين لغا سو قبطو مانت مجفت انت عدينا سيلو ببالين كرا وميد داس بقول يا لباتن كمليون اوف توبيا بقول يطول مليون بالهدا لكن منوغو حان له وبقول يا لباتن مليون مركا أريما صودم أن مرتي أن صوم بندقايو أن لو ذاقايو روحان دوانا يا ذات كان مرت غير جوتي اتفرت ايضا يو رق الدولة ده جوتي يا برلمان كجوتي يا عيدا كحوق ذلك جوتي نبت سويد ذلك كوردن دين غطى بوليس دين غطى إس دي إس دين غطى ميليتري دين غطى جارد بريزنسيال كوف العسى حجاي بالمسك حدود كيت هذا يا بشوين تي ومد غير جوتي بشوين تي ومد غير جوتي انت كاركو نور دراكو نور انت نقول لكم بيرك كويس حقي ما فهم ايان وحكتها اتوبيا
waxaas oo dhan baan ka wada hadlayaa oon isguu taagayaa. Marka fadlan waxaan leeyahay mad aragtay dhegaysi wacan, sheergareeya xoog u sheergareeya, sababtoo ah aniga markaad ii soo gashiin waxbaad iga kordhisanaysiin, waxbaan fahamsiinayaa. Hadday tahay 5% hadday tahay, waa alxamdulillah rabbilcaalamiin. 5% gudagalno. Analyse-ka iyo warbixinta aan nihayo ee ku saabsan Ethiopia. Marka intaanan gudagelin, waxaan doonayaa inaad ila dhegaysatiin. Aniga nii sheegay niga yiri Somali State ogaadeenya 3 ama 4 bay u kala baxeen. 1, Mustafa Cagjar oo BBA oo Abya la socda, ONLF oo meele la socoto aan la garanayn, oo lugna Abya kula jirta, lugna maarata banaanka taagan ONLF. Qodob 3aad, ONLF kale oo reyaale xaamuda, oo isaguna lugna Abya kula jira maarata Mustafa Cagjar, lugna Jibuuti kula jira, ya iyo ragga 4aad oo ah Cabdi Ile. Reeraha kale wax aan ka soo qaadayo ma jirto, sababtoo ah ogaadeen maba tirsadaba inay jiraan iyo inay jirinba maba ogaba. Marka iyakuna ogaadeen ka umbi daba taagan yihiin, weli ismay muujin, madaxana may sare u qaadin. Marka iyaka dhinac baan dhigaynaa. Marka 4aad Soomaali State u kala baxay Mustafa Cagjar oo BBA oo Abya ayaa maxaara ku xidhan, ONLF Cadaani oo lugna Abya kula jirta, lugna banaanka ku hadhay, Riyaale Xaamud oo lugna madaragtay Mustafa Cagjar kula jira, lugna Ismaaciil Cumar Geele Jawiti kula jira, iyo reerka Cabdi Ile waa kuwaas. Marka 4aad weeyaan. Marka ila dhegaysta, afayeenka maaragtay ONLF Cadaani bal wuxuu ku hadlayo Ilaahay baa nagu dhaariyey, ila dhegaysta, ya wuxuu ku hadlayo ninka Abya oo sii dhacaya, Abya oo 3 sanadood uu joogo Abya, oo ONLF meel ku xidhay, oo koob shaaha u diiday, oo ku diray madaragtay Mustafa Cagjar inuu maalin walba shaabugayo, oo haddana weliba Abya ilaa iyo saacaddu dhacayo daba taagan. Waa xeeriya fandaal meelay kala daateen yuu Cadaani, haddana weliba galabta markuu hadlay Abasaak markuu hadlay yuu baaq u diray Abya baan daba taagan nahay, oo nabadda iyo xabadaa la joojiyey yaan daba taagan nahay. Kama hadlayaan Tigray kama hadlayaan, oo iyakay Tigray waxaa soo kala dhex galay waa loogyahay la garay. Laakiin inay iska aamusaan mooyaane inuu maanta yaraa Abya baan daba taagan nahay, bal ila dhegaysta. bismillahi raxmaan raxiim. Aada baan salaamayaa saxaafadda. Waxaan maanta jeclaa inaan idinla wadaago warbixiyeedkii ama go-aamadii iyo qodobadii iskortaagay shirkii guddiga fulinta jawhab, maadaama marxaladan marxalad muhiimad u tahay ummaddeena iyo geeska afrika iyo ethoobiyaba. Ugu horeyn wuxuu falanqeeyay guddiga fulintu
howlaha ururka ee xilligan iyo marxaladan doorashooyinka iyo duruufaha la marayo. Sidoo kale ugu dambeyn wuxuu goluhu soo saaray baaqan soo socda qodobka koowaad. Wuxuu goluhu bogaadinayaa aada usoo dhaweeyey xabad joojintii ay dowladda ama xukuumadda federaalkii ku dhawaaqday, xukuumadda ra-iisul wasaare Abi Axmed, oo dagaalkii ka socday gobolka Tigray lagu soo qaboojiyey. Arrinta aada bay usoo dhaweeyeen ururku, iyada oo mowqifka in isla markaana waxaan bogaadinaynaa in xalal nabadgeliyo arrimaha khilaafka siyaasiga iyo tabashada qowmiyaadka in wada hadal nabadgelyo lagu xaliyo, sidii uu awalba ahaa mowqifka ururka. Oo markuu dagaalkan bilaabay aanu sheegnay bilaabmahayay, ayaan mar kale ku celinaynaa in wado fiican muxuu ahay lagu abaaro. Waxaa mar kale mowqifka ururku yahay oon soo dhaweynaa inuu dhaco wadahadal iyo dood ama dib u heshiisiin la dhex dhigo qowmiyaadka kala duwan Ethiopia ee ismaandhaaf badan iyo tabasho badan u dhexayso, siduu mowqifka ururku ahaa, ama ururo badan iyo xisbiyo badan ay qabaan iyo xoogag badan oo Ethiopia iyo wadanka dibadiisaba oo xoogag caalami ahba ay qabaan in xal lagu dayo, muxuu ahay wadahadal lagu dayo khilaafaadka Ethiopia. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhaweynaynaa in muxuu ahaa qowmiyaadku ay ka qayb galaan wada hadal, ururada muhiimka ah iyo qowmiyaduhu in laga wada doodo oo go-aan midaysan iyo hanaan midaysan lagu xaliyo dhibaatooyinka yaalla, qowmiyaadkuna ay isu soo bandhigaan khilaafaadka ismaandhaafka muddada dheer soo jiray. Qodobka saddexaad, waxaan goluhu wuxuu ku baaqayaa in shacabiga Soomaaliyeed ee Somali State ay midnimadooda iyo deganaanshahooda iyo nabadgelyadooda ilaashadaan, marxaladana gacmaha isqabsadaan si ay u qaataan kaalinta ku haboon ee danahooda iyo doorka ku danahooda ku difaacdaan doorka ku haboon ay kaga qaataan isbedelada muhiimka iyo dhacdooyinka saameynta leh ee iyagana saameeya geeska Afrika iyo Ethiopiana saameeya. Baaqa ururku kaasu ahaa, waxaan jecel lahay in shacabiga Soomaaliyeed uu maanta fursad u helayo inuu midoobo, nabadgelyadiisa ilaashado, gacmaha isqabsado, tallaabooyin ku haboon maaragtay ay si wada jira u qaadaan, doorkoodana ay ka qaataan, xuquuqdoodana ay maaragtay ay buuxiyaan kaalinta xuquuqeed ee ka maqan ee laga sugayo. Sidaas ayaan rajeynaynaa. Baaqa ururku sidaas, dadweynaha Soomaaliyeedna insha allahu tashiyada iyo dhacdooyinka iman doona waan ka wada qayb qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Libéré Capitaine, c'est aujourd'hui cette conférence de presse. Et ce monsieur qui parle, c'est le porte-parole de l'Ogaden National Liberation Front, ONLF. Et il s'appelle Adani. C'est un ami personnel de Ismaïl Omar Guelleh. C'est un ami personnel de Ismaïl Omar Guelleh. Donc, on est comme un gars. Et qu'on est comme Adani. Baaqa uu soo jeediyey maantu baaqa soo jeediyey, laakiin waxaa nasiib daraa ONLF afhayeenkiiba hadlaya inuu yiri soo kala dhex galay qowmiyadda Ethiopia iyo dowladda khilaaf soo kala dhex galay maa dowladda Ethiopia Abi Axmed uu madaxda ka yahay yaa duulimaad ku qaaday gobol ka mida ummadda Ethiopia ee Tigreega oo gumaaday. Khilaaf maa, gumaad baa dhacay, dad baa la dilay oo la gumaaday, siday ONLF u sheegan jirtay ee oran jirtay ogaadeenka Tigree baa gumaaday. Lakiin maanta wuxuu urogay sheekada khilaaf baa soo yara dhacay, wax yaroo iska caadiyo oo aan dhibaato saas usii weyneyn oo laga wada hadli karo oo ma iskale iskugu iman karo. Waa afhayeenkii ONLF-ta.
cadaani waxaa kaloo nasiib daraa ninkan cadaani ee afhayeenka iyo ururka oona lafta mar kaleeta kama hadal ragga cabsida ku jira bikale garba jawaar maxamed iyo inta kaloo dhanba marna kama yaadin, marna wax kama sheegin inay yiraahdaan waa raggaas walaaladeena ee saa ku xidhan aabi axmedo waxaan kaa codsanaynaa inaad sii daysid ilaa iyo markii ay dhimasho qarka u taagnaayeen oy cunto jooji sameeyeen oo nalef marna kama yaadin. Macnaato waxay u muuqataa oo nalef waxay daba socotaa Mustafa Cajar waxa uu sameeyey daba taagantahay. Waa ragga saddex sannadood heshiis nabada lala galay ee la soo geliyey Eritrea way soo tuurtay. Eritrea markay abyi la heshiinaysay oo nalef meesha waxay ka qabanaysay ma jirin, way soo tuureysay. Laakiin iyagu waxay ka dhigeen heshiis baan galnay, waa heshiis aan waxba ka jirin oo been abuura oo ummadda lagu seexinayo, ummadda Somali State lagu dhalan habaabinayo. Ina rag badan iyo ummad dhanba u dhimatay halgankaas. Marka waa inay seexiyaan, nabad baan qaadanno, nabad baan ku soo galno. War nabaddu maxay tahay? Mar haddii dadkii dhintay wixii la dilay, wixii xabsiga lagu baabiiyey, wixii la kubsaday, wixii Somali State ka dhacay, mar hadduu abye uuna madartay soo hadal qaadin, uuna wax madartay cafisa iyo wax madaragtay magdhaba iyo wax madaragtay uu qiranaayo ayna jirin, waa nasiib daro. Heshiiska markaa muxuu yahay? Heshiiska muxuu yahay oo ina lafta ay gaadhay? Waa dhalan habaabis oo iyakuna ay rabaan kursiga Cajar, Mustafa Cajar kursigiisa inay soo fadhistaan. Bas aniga saaba igu muuqataa Mustafa Cajar inay kursiga ka qaataan oo iyakuna soo fadhistaan sidii cabdiile, wax kale maaha. Sababtu ma dartay halgankay u dhimanayeen iyo markay kuleeyihiin nabad baan keennay, dhulka waxaa nabad ka keenay, waa annaka u dhimannay, soddon sannood baan soo dilnay, soddon sannood baan soo jajabnay, Soomaali Sted waxay nabadda ku fadhidaa, waa annaka. Laakiin nabaddii lala saxeexay iyo dowladii garab joogee saxeexa ku jiray la sheegayay aaway. D'accord, aaway waxba kama jiraan. Waa been abuur iyo been dhalan habaabis. Waxaa loo soo kiciyey nin iyaka ka mid ahaa Rayaale Xaamud oo ay madaxweyne ku-xigeen ka dhigteen oo ay lacagta Ismaaciil Cumar Geele kaga qaadanayeen, yaa iyakana maaragtay dhabarka ka toogtay oo gubay oo laba u kala jabiyey, yaana ciyaaray Mustafa Cajar, yaana ka dambeeya Amxaaro iyo Abiye. Been isku sheegi, ninkii heshiiska la galay oo nalafta, ninkii heshiiska la galay ee ballanqaadkaas u dhan qaaday yaa ku amray Mustafa Cajar in ururkan la kala jabiyo oo Rayaale Xaamud oo Ismaaciil Cumar Geele ku xidhan oo u shaqeeya in madaras halkaa la soo geliyo oo lagu baabiyo. Kiiba mata maanta kule ogeyey oo nalafta yaa maanta kule haa, heshiiska abiye maarata wuu fiican yahay, xabad joojintu way fiican tahay, nabad waana miska lagu wada hadlaa, waa in uu urur kalena loo yeedhaa. Waxa weeyaan waa aniga waxay igu muuqataa yaa aniga waxay igu muuqataa cadaani iyo wixii la mid a inay afka iska haystaan way aamusaan, inay aamusaan. Hadal uma bannaana, aan hayn inay sidaa oromada iyo sidaa Tigreega inay qoriga qaataan buurta galaan, inay sidaas ogaadeenku cadaani iyo oona lafta uu maaragtay uu afeenka u yahay inay qoriga qaataan ayaka buurta galaan sida oromada iyo sida Tigreega. Ragnimadu waa taa.
weli lama hayo oo ana lafta oo maalin kale tacdaani abayku oo ka hadlayo oromo gumaadka lagu sameynayo ee gobolka oromiya lagu googoynayo ee lagu dilayo lagu baabiinayo weli maalin kale kama hayo waa cadaani oo shalay tole saaxiibahayeen oo shalay tole eritrey wala joogeen shalay tole oo ana lafta eritrey joogeen iyagii oromo saaxiibadood walaaladood oo maanta lagumaadayo shalay lagumaadayo oo maalin walba la dilayo maalin kale ta kama hadal shibtay galeen kuwa xabsiga ku jira shibtay ka galeen maxay iyagu eeganayaan wax kale maaha kursigaas mustafa cagir abye mustafa cagir ha tuuro annaka hana dhigo doorashadana waan ka qayb galaynaa waa raggii meel durmeenka u tumaaya doorashadii baa maarata la naboobaya cagir baa mustafa cagir baa naga qaatay qoraallo iyo waraaqu soo qaa raalli kamani abye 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 horta waa kaas somali state somali state waxaa nasiib daraa oo ku waabsaday oo ku waabsaday duuni qaatayaal ummadda iibsanaysa wax badan baan ogahay wax badan baan garanaya wax badan baan la socdaa dulmiga onlf ay ummadda somali state ay ka gashay ay ku khiyaamtay wax badan baan ogahay oo intaasoo jeer baan ka hadlay layfafkayga rag badan oo la khiyaamadeeyey rag badan oo dhabarka laga toogtay rag badan oo la dilay rag badan oo lacagoogii million dollars la cunay oo ummadda maaragtay ogaadeenii laga guray afarta adduunee adduunka oo lacagaha markii dambena la soo geliyay dubay oo dubay la soo geliyay anna dubay baa ku noolaa waa la socdaa waan ogahay marka laakiin nasiib daro tigreene wuu dhegaysanayaa beritoolna wuu soo socdaa oromana way dhegaysanaysaa way ka dharagsan tahay wayna soo socotaa ogaadeen markaas xaggee buu socdaa haddeertoolaan dhegaysanayay nin oday oo madarti ka hadlayay in meel buu ka hadlayay nin soomaaliya oo aan jecelay inuu ogaadeen yahay wuxuu yidhi maaragtay soomaalidu ogaadeen yadhe waxay u dhigmaan islaantii ninkii qababa iyo waa ninkaygii kii hooyaday guursadaba waa adeerkay halkaabay maraysaa iyagoo saa u fadhiya iyagoo saa u jooga iyagoo saas maaragtay cirka u eegaya oo abye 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 waa abyo maanta kala daatay waa maanta oromos ay kor soo kacday tigree uu dhulkiisi dib u qabsaday aadisabo lagu soo socdo ama xaarana maragtay dhulka la dhigaayo iyo iyaku gulihaadi ay abye daba taagan yihin oy mustafa cajab ay eegayaan waa ilaahay saacadda dambays midna iga qaada iga qora wallaahi iga qora wallaahi iga qora wallaahi wa billaahi watallaahi iga qora beritooda waxaad arki doontiin oromo meesha markay qabsato tigree markay meesha qabtaan wallaahi wabillaahi baan igu dhaaranayaa raggaas cadaani iyo oyna laftaas iyo cajabka iyo waxaasoo dhan iyo waxaasoo dhan beritoola iyako dirmaanka tumaaya oromo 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 tigre oromo tigre iyaku ku haya laakiin maanta iyo shalay ebadan wasaan iyo facebook waxay ka yaraadaan oromo waa walaaladay oromo waa saaxiibadeen oromo waan jecelnahay isku halgan baan nahay babababababa maya maya taas waa ruwaayad iyo khiyaanad ka socota waa siday odhan jireen canfartu waa walaaladay canfartu waa dadkayaga canfartadu waa raggii canfareed ee 25 sannood ku hayay eritrea
afar bay ooyna lafta u ahayd madal aragtay in magan oo la ilaalinayo iyo markii dambe yahay afarta ha la dilo in ciise afarta annagu maaragtay soomaali ciisaan nahay ciise waa walaale afarta ha la gubo ha la dilo ha la kaco mustafa cagjaro soo kaco afarta la baabiya ciise afar unba maaragtay ay doonayaan in ay dabka saaraan si ay ciise u baabiyaan sababtoo ah ciise waa city ciisena wuxuu ka mid yahay gobolka somali state ciise marka quwaddiisa sidee lagu baabiin karaa waa in marata cafar laga horgeeyo cafar waa inay madax u geliyaan oy marka aada madax u geliyaan oo marka ciise halkaas lagu dhameeyo lagu baabi'iyo ya iyakuna ay gadaal ka soo baxaan waa tiibaa taagan maanta tiibaa taagan uu ogaadeen ciise intuu dabada ka riixay uu madaxa uga geliyay cafar oo iyaguna ka soo baxeen yes ogaadeen oo ma dhimanayo raggii lagu dilay meesha ee lagu baabi'iyena qorshay ahayd ee kalgacay loo qabay ciise ama kalgacay loo qabay soomaaliya halkaa ku dhimanaysa haba sheegin horta waa kaas halka ay somali state marayso marka waxaan doonayaa inaan maragta ummadda jabuuti aan u ifiyo arrimaha ethoobiya halkay marayaan waa midoo tv-yada iyo waxaad ka malqaysiin iyo social mediaga waxaad ka malqaysiin waxa weeyaan gunta iyo realitygu siduu u socdo meesha ma taalo nin walba danuu iska leeyahay nin walba focus buu leeyahay oo ummadda loo jeedinaya kolba dhinac ka midda u weyn ethoobiya halkay maanta taagan tahay ethoobiya halkay maanta taagan tahay saacaddan nala hadlayo 8:40 saacadood labadii cisho ay tigreegu u qabteen dowladda abiye iyo amxaaro inay gobolkii ay kaga baxaan way dhammaatay dagaalkii imika wuu socdaa si fiican buu socdaa tigreeguna si fiican bay 4 gees ee buuraleyda iyo ka wadaan waxayna u jiraan dhegeys 35 ilaa 30 kilomitr bay u jireen magaalada Gondar. Daawud Abubakar gadagay yacmu gadagay mersi frer soo dhowow mujaahid Daawud Abubakar mersi marka waxa weyaan walaalheedhe horta tigreegii dagaalku wuxuu socdaa Gondar. Magaalada Gondar waa caasimada labaad ee amxaarada 30 kilomitr buu jiraa. Tigreegu dhulkii raaya iyo meelihii kale laga qabsaday ee maxaaruhu ku degeen way ka qabsadeen oo way tuureen way jireen oo amxaara dhulkeedii baa lasoo galay oo lagu dagaaltamayaa iminka sidaan nila hadlayo laakiin sidaa kumay joogin. Mid kale nii sheegaya oo aan qarxinaya mid kalaa nii sheegaya oo aan qarxinayaa saacadda nila hadlaya imaka ay nila joogo ciidanka tigreega TPLF iyo tigre force army tigre defense army TDA TDA waa tigre defense army iyo TPLF way ka soo baxeen gobolka afartay soo mareen way soo jiireen afartu way ogtahay way u banaysay waa nii sheegaya afartii awal arba iyo madaragtay dowladdii afareed ee kilirka afarta ka talinaysay
waxaan nii sheegayaa oon saacaddan la hadlaayo tigreegi way soo jiireen, way soo dhaafeen, afarna way ka leexatay. Ma oranayo awal arba maratay tigreeg bula jiraa maya. Awal arba iyo gruubkiisu waa abye, laakiin awal arba laba dabaq lood buu ciyaaraya, dabaq tigreega iyo dabaq abye. Abyenu sii socdo dhacayo wuu arkayaa, oo aan waxba meel laga soo qabanayn. Marka qasab bay ku tahay isaga inuu tigree u baneeyo, tigree oy weliba cafarna la socoto, tigree oy cafar la socoto, oo ay ka mid yihiin ugugumo, oo ay ka mid yihiin madaragtay Baxar Axmar, jabhadda badda cas iyo ugugumo, TPLF iyo Tigray Defense Force, TDF. TDF waa Tigray Defense Force, waa ciidanka difaaca ee Tigray ee militariga, iyo cafar oo uguma iyo cafar oo madaxda badda casa. Intaasuba alliance bay samaysteen, wayna soo dhaqaaqeen, cafarna way soo dhex mareen, waa loo baneeyey. Waxay u socdaan dariiqii ajsoo iyo u socdaan halkaaba iyagii Oromo iska galay. Oromo saacadan la hadlayo gobolkii Wello ee Kombolcha, Baate iyo Dese, Oromo way ka kicisay oo Amhaaro waa la eryanaya. Oromo saacadan la hadlayo gobolkii Wello gacanta ku qabsanayaan, ilaa iyo dabeli maaragtay sheeg muxuu ahaa, waxaan jecelahay in dariiqii maaragtay aad soo tagayay maraya halkaas waa laga kicinayaa. Oromana dhulkeeda qaadanaysa halkaa. Markaas canfar oo uguguma iyo canfar oo badda casa iyo Tigree oo iskaashanaya iyo Oromo iskaashanayaan, dhammaantood waxay ku socdaan waa Addisababa. Saacaddan la hadlayo ee aan nii sheegayo waxaad ogaatiin Addisababa waa lagu meegaarsan yahay. Ciidamadii ugu horreeyey ee Tigree iyo Cafar iyo Oromo oo iskaashanaya, qaar Addisababa ku jiraan, qaarna hareeraha dhan bay kaga jiraan. Hadal ma jiro, hadal ma jiro. Saacaddan nala hadlayo iyo saacadaha soo socda waxaad ogaatiin ciidanka Ethiopia wuu kala jabayaa. Waxaa soo hadhaya oo kaliyaatay ciidanka Abiy oo ku meegaarsan ciidanka nabadsugidda Eritrea. Waxaad ogaatiin Abiy Axmed iyo ragga madaragta dowladda ku jira waxaa ilaaliya saacaddan la hadlaya Addisababa ugu yaraan 2,000 ilaa 3,000 oo Eritreana ya Addisababa dhex jooga oo Koofiid Casaa ayayna ilaaliyaan. Madaxtooyada Islaanta Sahle Work ee Amhaara ee madaxweynaha Ethiopia, guriga maaragtay Prime Ministerka Abiy Axmed iyo guriga Demeke Mekonnen Tigreeba Eritrean baa ilaaliya. Maxaa jira ciidanka Eritrea ee jooga Addisababa godoon bay galayaan oo khalaas meelay ka baxaan ma haystaan, waa la qabanayaa. Ciidanka Eritrea ee jooga Addisababa dhammaantood mid mid baa loo qabanayaa. Taas baa imika socota. Ciidanka Ethiopiana saacaddan la hadlayo wuu kala jabayaa. Waxaa soo hanaya oo keliyaati Birhaane Juula iyo kii kale madaragtay Bekele Debekele, yaan jecelay Debekele, Debekele ku qaldamina Debekele
هذا الكلام جعلها و و جنن كمان رتي إن هول جرين كمان رتي بقال كمان رتي إذا ماذا إثيوبيا يجنن كمان رتي إذا كمان رتي فدرالكا برانو جولا ويك جبان أبينا ويك بحين أم حارنا ويك بحين مد بارس جرته إذا ك أوروموس أودناين أودناين بقال كويك بحيا حقي جوك سنين أرمية غير إده قايان أرمية قوة نقولايان أرمية مرت دفاعيان أبينا قام بالو قبنايان أبي دمك مكونن سالو ورك ساعلها معلمها صوت صعودة وهذا كده تروح عني شجعي رنك هو أبي وانك ملقاي وحقوها الله شرفه مركو لها ومعارك سكوية لي والمعارضو دور شديد علي إن الديان كو قولي سنو بي بي بروسبيريتي بارتي وحنيقو بلنقالا يا كراسيبان السينا يا ونكي شلي تولي كو شوبان اي يا ما انت كولي كراسيبان السينا يا معارضو دن إن وحندونا يا إن عندسنو دولد دولد بدبادن قرانا ولو دنيا هي وحكو الله يوسف قرانا شالي يقول لها تقري هلا بابيو هلا قمالو إن دالك مدركتي حزب كريتا قتلنا يا دالك مدركتي ومدي تقري سي قلنا يا رنبا مالك سكتوري من التكور بكسمي رجع حزبيه ذا مدحه كها المعارك دمان تود حبس بيكون الجيران واي كوه ليه هذا دول دان صوني سال واي ما ركتي إن يسوع إن ير نبى ما ركتي سك عيارة يا مركا عيارتي عيارة إن كي عيارة دا قدن كسارة يا واحد كلامه دا قدن كسارة يا هي عيارة داقدا كسرايا الصوت حوين ماشن وحي مسكحله وحي وطنية وحي ومدي سجعل الرير جوتي نبض إثيوبيا جعل نبض الصومالية جعل أم بعنى جاي يسوع قال كرا إذا جاي سن كرا كو حويانكا كو حويانكا أرجع وإن إذا جاي سن بعيسي بربي وعيس صويا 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 ينبدي صغر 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 garankan kala garankan yani ga isoo gal kara marka duulkan dhageysanayo oo da sidii madartay in min baranaaye oo wax dhageysanaya oo shaqay Ismaaciil Umar oo shaqay qulunkaas dimale laakiin waynu edeb ku joogaa kuma soo galaya waana madartay ku farafareenaya wa taas waa ceeb marka حاجة بريو نبديو مالها وردة حويانك ماشي كبرين يكو مرتي قبيل خمرت مثلا كشاكينا يا هو قبيل كشاكينا يا هالكاس وذن عبد الله دبركالي قبيل إلهي باكرنا ليه ونجعلي هاي لكن فكر كيس وام حي ومد القبيل ككسر ولا لنا كدي هالكاس بانك صعينا بس هذا ورت أبي بعد أن لهذا لايو يتوبيا any time ساعات يتغذى كسر والله ما نقول عنه أبي سابو تاني سابو تاني وجري سارك مركو هذا لايو سابو
maxaa ku dhacay ninkii? Ninkii aan anigu 3 sanood ka hor markuu soo galay isagoo qoslaya saare waan mooday malag la soo diray oo boqora waan sacabka u tumaayay. Muxuu ku dambeeyey? Xaraami dhiga cabaab. Kii baa markaa maanta kule mucaaradow haddaan xusbigayga aan ku guulaysano doorashada waxaan igu ballan qaadayaa kuraasi oo dowlad badbaado qarana yaan isku keenaynaa. jawaabtii ka bixisay Tigreegu xabad joojintii 7 qodob yaa laga dhigay, 7 qodob yaa laga dhigay. Yar suga todoba qodob yaa Tigreegu ay ku xidheen xabad joojinta uu aabiye uu soo saaray. Laakiin mid bay markii hore 15 ay ku dabaqeen oo jawaab u direen aabiye axmedow, xabad joojinta aad ka hadlaysid, xabad joojinta aad ka hadlaysid shakhsiyaadkii, sharaftii, edebtii, madaxnimadii uma qalantid inaad afkaaga ka soo saartid. Xabad joojin baan doonayaa oo miiskan walaalnimo ku hadlaynaa. Uma qalantid oo khaatil baa tahay, bigcad baa tahay. Waa jawaabtii Tigreegu u dhiibeen. Waa kow. Maanta marka maanta waxaa hadlay madaxweynaha Tigray Debretsion baa hadlay. Debretsion wax badan buu ka hadlay. Beeshkaygaad gelaysiin wadarkadoodii, beeshkaygaad gelaysiin waxaa ku yaala marka statement of the government to Tigray and condition for negotiated ceasefire. Conditionka xabad joojinta qodobada soo socda yaan maarta aan ku xidhnay. Qodobadu way badan yihiin, qodobadu way badan yihiin. Qodobka koowaad waxa ugu muhiimsan baan ka soo qaadanaya oo nii sheegaya. Qodobka koowaad waxa weyaan ciidanka lagu soo duulay ee Tigray ku soo duulay Amxaaro iyo dowladda federaalka ciidanka keentay iyo Eritrea waa inay bilaa any condition ay kaga baxaan gobolka Tigray. Kow waa kow. Qodobka labaad ciidanka maalka dowladda Amxaaro iyo Eritrea ummadda Tigray iyo gobolka Tigray wax bilaa aadnimada ka baxsan walaaba wax bilaa aadnimada ka baxsan yaa loo geystay ummadda Tigray. Marka ummadda Tigray Ingiliishana daan nii sheego wax weyaan The people of Tigray have been subjected to horrific crimes virtually impossible to imagine taking place
in this day and age, such as genocide and ethnic cleansing, war crimes and crimes against humanity. The use of hunger as a fundamental instrument of war and horrific gender-based violence. The intersolar. معناته قولك الصدحات معناته قولك كالبات ببت اللوغيستي ومدى تقراي وإن ماش لقى الدوية وقولك كالبات قولك الصدحات allow the impeded delivery of humanitarian aid قولك الصدحات وإن لو أقرأ وحي حقوقة وحي مدرت بالآلن كالوغو ببالين كرو any condition وان لو اغلدا او يبابدا لوفرا صدق افر او كفر ومده تيغراي ومده تيغراي وان هيشا بيزيكال وحي او باهنين او دمه اي ماركي هور او سوخدي تيليكومنيكيشن كا بانكا عافمات كا سكول كا جامعاتها دكتورادا وحول أو بيزك الأولوجبربوي وإن لا أقولها أو لا فرا without any condition وقولك أفراد قولك شناد قولك شناد وإن constitution كإثيوبيا يا لمانتا وإن سلو يهي لو أقرارا وإن قبل كتغراي دولة دي لدورتي أن لبدل كريم وإن مدركتي بجتكي انتا صوصينو نلغو قوي وإبلي نغا حنبي وإن لعكتي أو سري